وفدي بلارن او هوغامينيه وزيركا وزارته هورمارينتا خيبها يا كلوميسيكا سوماليلاند مدن محمود جامع ورسمه او كو هيلينيا اغاسمها غود اي وزارته سي ايا مانتا سو غاراي مغارده بورما وفديغان ايا اوغو هورين كولن لا قاتاي برسابكا غوبالكا اودل اي مايركا دغمدا بورما انتاسي كديب وفديغا وزيركا مامولكا غوبالكا اودل كدغمدا بورما ايا كورمير كو تيغاي سوقيدا كلوميسيكا اي مغارده بورما هلكاس او مايركا دغمدا بورما او كو وريجيي وزيركا غوب لو دياريا كلونكا او اي هيرغليساي dowladda hoose ee magaalada Boorama oo qorreyna waxa halkaasii ka warbixiyay isku duwaa wasaaradda horumarinta xeebaha iyo kalluumeysiga Soomaaliland mudane Maxamuud Xuseen Xasan waxaanu yiri hadda sharimadii halane qayb kamid ah oo duqa magaaladu ugu deeqay in lagaga galacsado kalluunka waxan maanta la jooga oo wasiirka iyo wafdiga hoggaaminaya jooga gobolka Awdal iyadoo markaasii dardargelin iyo dhiirigelin loo muujinayo wado cusubna loo jeexayo kalluumeysatada ka ganacsata kalluunka ee ku nool gobolka Awdal ee waxa farxad weyn ah maanta inaan taaganahay kawaan ama suuq kalluun oo diyaarsan kaliya u baahan in la qalabeeyo kaas oo ka mid ah tiirarka wasaaradda ee lagu kordhinayo wax soo saarka iyo cunista kalluunka dalka si loo kordhiyo dakhliga dadka ka ganacsanaya iyo ka qarankaba ee runtii de safarka ujeedkiisa wuxuu ahaa ka mid ahaa qorshahan ee suuqyada kuwaasoo muhiimadu tahay haddii suuqyada la helo inay kordhiyaan wax walba oo soo saarista kalluunka runtii waa arrin aad u wanaagsan oo aan uga mahadnaqno gudoomiyaha degmada Boorame in la helo suuq diyaarsan ee loogu talagalay bulshadu sidoo kale ganacsatada kalluunka ee magaalada Boorama ayaa wasaaradda ku amaanay horumarinta kalluumeysiga ay ka wadaan magaalada Boorama waxayna yiraahdeen khaasatan hadaan ka hadlo waxaan u iibiyay gurigeygi si aan laashan kaluumays kaluun ku soo gurto aan u iibsado gurigi dhowr iyo labaatan baa laga siistay baalkana dhowr iyo labaatan baa la siiyaa 3 kun baa iga dhinaatay 3 kun niman reer berberaan ku dara ku yiri ay wiilaadeen Boorama bal nimankii la hadal oo soo diray 3 kun waxaan ku yiri guri baan iibiyo laash baan siinayaa laga aqbali maayo ku yiri waa la xiriyay laakiin cidii faasan iniga faasanay ku dara baan ku yiri 3 kun niman reer berberaan ku dara الحمد لله ميل في عمان يسوع جارسيني لا ششك أنا قالة شباك تانا قالوا يبسنا بروسيسيا أنا قالة بالكنا وحب بهي ده أنت بدن يدقالو بهي agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta xeebaha iyo kalluumeysiga Soomaaliland ordankiisa hadalka qaatay ayaa yiri kan waxaan uga mahadnaqaynaa maayirka degmada Boorama oo sariibadan quruxda badan leh kaga qayb qaadanaya horumarka ay doonayso in wasaaradda kalluumeysigu ay gaadho mustaqbalka dhow sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka kalluunka sidoo kalena ay kalluumeysatadu u heli lahaayeen meelo ay ku iibiyaan kalluunka ka soo baxaya badda aadka u dheer ee ka kooban 800 km ku taal Jamhuuriyadda Soomaaliland ka wasaarad ahaan waxaa naga go'an mar walba inaanu kor u qaadno wax soo saarka kalluunka sidii meel walba wax looga qaban lahaa maayirka degmada Boorama iyo barasaabka gobolka Awdal oo hadalka iska daba qaatay ayaa xusay sharaf bay noo tahay in wasiirad nagu soo booqataan degmadii Boorama idinka oo u socda arrin muhiim ah bulshada oo sidii kor loogu qaadi lahaa in la helo suuqyo kalluumeysi anaguna ka degma ahaan waxaan diyaar u nahay inaan idinkala shaqeyno sidii bulshadeennu ay u isticmaali lahayd kalluunka loona heli lahaa suuqyo kalluumeysatadu ay ku iibiso kalluunka oo dadkeenu marka kalluunka la soo saaro waxa loo baahan yahay suuqyadii lagu iibin lahaa maantana waxaynu joognaa in suuqan aynu ku darno oo waayo sariibadan xalane sideedaba waxay leedahay qaybtii hilibka waxa rajaynaynaa qaybtana inaan ka dhigno qaybtii kalluunka qaybta kale ee khudaartana aynu dhisno oo diyaarino si ay u noqoto suuq dhameystiran oo laga heli karo kalluunkii iyo hilibkii iyo khudaartiiba taasi oo ay isku baahan yihiin dhammaantoodba mid kaliina aanu iskiis ku taagi karin waan soo dhaweynaynaa in horumarintaasi ay noqoto tu joogta oo aad ummada aad ugu heeliso gobolka oo kalluumeysigaasi sida shabagyadii inkaamiyadkii kalluunka lagu soo qabanayay laashashkii wadiga arkay warbixintii oo muwaadinkaasi halka ka jeediyay ahayd in markii cid caawisa ah waayay oo gurigiisa iibiyay oo xaad loogu farxo waa dhiirigelin toosa oo ummada u diray ninka muwaadinka ee Soomaalilandarka ee reer Awdal in uu gurigiisa u iibiyo inuu laashayo laashkiina uu ku shaqeeyo waxaan rajaynaynaa wixii in kaamiyaad ee kale ee ummadan bilaya ee keenaya horumarka kalluumeysiga iyo
ganacsigana kor u qaadaya in wasaaradu ay ka shaqeyn doonto insha Allah annaguna maanta dhirigelinta iyo kor u qaadista aan kula wadno ee duqa degmada Boorama aan ugu mahadnaqayo kaalinta mugale ee miisaanka uu maanta kaga qaatay in sabiradaas ugu asteeyo in suuqi laga ganacsanayo kaluunkii la keenay laha oo bixiyay oo maanta halka aad arkaysaan inay maran tahay oo u diyaar tahay shaqo iyo dad ku kaluumaysta halkan hadaba waxaan codsanaynaa in suuq geyntiina la helo oo wasiir u hawl gashaan aanad ka caajisin horumarinta kaluunka ee gobolka ee maanta in aad u taagantiin in bixinta sabiradaas iyo boosaska maran ee u baahan in barita la soo buuxiyo gabagabadii wasiirka wasaaradda horumarinta xeebaha iyo kaluumeysiga Soomaaliland Maxamuud Jaamac Warsame oo maayarka degmada Boorama ugu mahadceliyay goobaha kaluumeysiga ee degmada ka hirgelisay magaalada Boorama kaluumeystuhu hadii aanu helin meeshii uu kaluunka ku yimin lahaa ama cidii keebsan lahayd kaluun ma soo saarayo sida awoodeed si aan uga jawaabno baahidii kaluumeystada ay noo soo jeediyeen ee ahayd in loo helo suuqyo kaluumeysi siyaasadda wasaaraddana ay tahay in magaalooyinka dalku dhan laga hirgeliyo suuqyada waxa noo farxada waanu aad iyo aad ugu faraxsanahay maayirka degmada Boorama maanta halkan kala wareegaynaa inuu ku suganahay suuqii kaluumeysiga ee magaalada Boorama oo aan noqon doonin kan kaliye xaafadaha kale magaalada Booramana marka dambe insha Allah lagu balaarin doono mudane maayar adiga iyo golahaaga deegaankaba aad iyo aad baan idin kaga mahadcelinaynaa annagana ka wasaarad ahaan waxa naga go'an siyaasadii suuqani ku shaqeyn lahaa kaluunkiin la keeno kaluumaysadiin la abaabulo ilaa imika way diyaarsiihiin iyagoo ganacsata iyagoo iskaashata iyo iyagoo xirfadlayaala intuba diyaar bayno yihiin waxaan rajaynaynaa in suuqani uu noqon doono suuq lama jeerto oo ay ummadu iyo shacabka reer Boorama ba ay aad insha Allah ta'ala ugu soo hiloobi doonaan aadna iman doonaan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi waxa ka go'an oo ay siyaasadiisu tahay in la xaqiijiyo wax soo saarka kheyraadka badda la soo saaro lana nasiyo laf dhabartii xoolaha inoo ahayd ee biriga joogtay mar saddexaad iyo mar afraad ba maayirkii bare saabkaba iyo isduwa gobolkii kaluumaysatada aad baan idinku mahadcelinayaa maxamed bilibili TV-ga qaranka Boorama